سلطان مدر محمد دعالي او كميدا سلاطين تا سوماليلان اياس ارو نمدي هوري ساكا لغو سودو ويي غرون كا ديارة دا عيقال انترناشنال اير بوتي مغالة دار جيسا سودو وينتي ساسيا يو حكي قيب غاتي سلاطين عقال دان يرو iyo masuuliyiin kale oo goorayn wax halkaasii ka hadlay masuuliyiintii suldaanka soo dhaweynayay waxana hadaladoodii kamid ahaa waxa farxad noo amaantay inaan soo dhaweyno suldaan madar maxamed duale oo ka soo kicitimay dalka Norway een suldaanka oo muddo badan dalka maqnaa een una soo kicitimay shirar badan oo dalka gudiisa ka dhacaya een baan maanta la ku soo dhaweynayna sharaf weyn oo nootay inaan soo dhaweyno suldaanka suldaan soo dhawow baan ku leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhawow dadkaaga ku soo dhawow suldaan madar maxamed xaji duale waa muddo ka maqnaa dalka dalkiisa hooyo maanta dib ugu soo laabtay waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaaga hooyo dadkaagii iyo shacabkaagii iyo dalkaagii intuba way ku tabeen way ku soo dhaweynayaan welcome home ayaan ku leenahay waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaan madar maxamed duale oo ah aniga khaasatan abtigay oo aan aad u soo dhaweynayo ku soo dhawow dalkaagii hooyo in badan buu ka maqnaa maanta wuxuu yimi inuu dadkiisii ehelkiisii qaraabadiisii intaba soo booqdo kana qayb galo shirka ka socda ergaabo iyo guud ahaan shirka Soomaaliland marka aad baan u soo dhaweynaynaa welcome home uu yihiin isku magaalada joogan dalkiisina ku soo noqday ana suldaankayga ah suldaan waxa ku soo dhaweynaynaa dalkaagi baan ku soo dhaweynaynaa dadkaagi baan ku soo dhaweynaynaa nabad qabka aadna u timi ilaahay ba ku mahadle waxaan rajaynaynaa in aad xabadan halkan ku ridin oo nagala ridi doonto insha Allah gabagabadii suldaan madar maxamed duale ayaa uga mahad celiyay cid kasto ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi maqaya xildhibaanada wasiirka agaasimayaasha iyo siyaasiinta kale ee halka joogaba iyo dhammaan qaraabada iyo dhaqanka halkan isugu yimi oo soo xilqaamay iyadoo ay xilli hore tahay oo aanad ugu mahadnaqayo anigu Norway baan ka yimi runtii waa la isaga fiicnaa halkana sidaa loo wada sheegay shirarka ka dhacaya ceergaabo fadhigaab iyo meelo kale baa wadanka ayaan u yimi shirarkaasoo aanu in doora wadnay insha Allah khayr aanu ka rajaynayno runtii anigu de siyaasi ma ihi waa cabdikariina dee waa sheegay wuxuu xabadda xaggeeyay uu rid meeshii loo ridi doono waa la iska wareysan doonaa haddii ilaahay raado waqtigeeda reer kuna taashir buu uga fadhiyaa haddii ilaahay raado aad baa u mahadsantihiin dhammaan saxaafadda iyo mudda kale soo dhaweysaba xamse jaamac xuseen woowo star tv hargeysa